wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk soomaaliya oo ka duuleysa waajibaadka qaran ee ka saaran arrimaha shaqada ay u xil saaran tahay markii ay garaawsatay in ay muhiim tahay in la yeereeyo xadiga shaqala-aanta ka jirta gudaha soomaaliya ee saameysay nolosha bulshada soomaaliyeed waxay dejisay siyaasadda iyo sidoo kale habraaca guud ee shaqooyinka dibadda siyaasadaas oo golaha wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya ay ansixiyeen toddoba iyo tobanka bisha lixaad labo kun koo iyo labaatankii waxaa saldhig u ahaa hadafka guud ee in la ilaaliyo xuquuqda badbaadada sharafta iyo karaamada xoogsatada soomaaliyeed ee daneynaya in ay si sharci ah uga qeyb qaataan fursadaha shaqasiinta dibadda ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada haddaba si loo dhabeeyo hadalkaas wasaaraddu waxay weli ku guda jirtaa kuna howlan tahay sidii loo dhamaystiri lahaa waxyaabaha laga maarmaanka u ah ee dhaqangelinta siyaasad Sida e e siyaasadda iyo habraac cusub ee shaqooyinka dibadda ayaa lagu jiri war-saxaafadeedkan sidaasi darteed wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu markiiy aragtay warqada sumaddeedu ay tahay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalk soomaaliya ee ku taariikhaysan sagaal iyo tobanka bisha saddexaad laba kun laba yo labaatanka ee khuseeya dhaqangelinta siyaasada shaqooyinka ee sidoo kale baabi-inta shatiyadii horay loo bixiyey markii ay u cadaatay inay jiraan hay-ado shirkado si joogto ah oo sharci darraha dalka uga dhoofinaya shaqaala soomaaliyeed iyadooo aan wasaaradda shaqada lagu wargelin markii ay xaqiijisay in aanay jirin heshiiso laba geesooda oo shaqooyinka dibadda ah oo ilaalinaya xuquuqda badqabka iosidoo kale sharafta shaqaalaha soomaaliyeed ee dibadda loo dhoofinayo oo ka dhaxeeya jamhuuriyadda federaalk soomaaliya inta badan shaqaalaha dalka dibadda loo dhoofinayo ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan markii ay xaqiijisay in ay jiraan tacadiyey sidoo kale xadgudubyo lagula kacayo dadka loo dhoofinayo dalka dibaddiisa oo naga soo gaaray muwaadiniin soomaaliyeed ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan qoysaskoodii sidoo kale qaraabadooda iyo sidoo kale hay-adaha dowladda iyo qaar ka mid a dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba oo ay qusayso sidoo kale waxaa lagu yihi war-saxaafadeedkan markii aan garaawsanay in lama huraan ay tahay in go-aan adag oo deg dega laga gaaro dhibaatooyinka hareeyey xaaladaha dhoofinta shaqaalaha oo hadda socda oo aan waafaqsaneyn siyaasada cusub ee shaqooyinka dibadda sidoo kale waxaa lagu yihi war-saxaafadeedkan markiiy aragtay mas-uuliyada saaran ee ku cad qodobada siyaasadda ee qeexaya kaalinta jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee ku aadan la socodka kormeerida qiimeynta adeegyada kala duwan ee shaqaaleysiinta dibadda xaqiijinta iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda badqabka sharafta iyo sidoo kale karaamada shaqaalaha xoogsatada ee helay shaqooyinka ayaa lagu yiri qoraalkan gabagabadii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo tixraaceysa ayaa la yiri habraaca adeega guud ee shaqooyinka dibada xukuumadda federaalk soomaaliya ay meelmarisay cutubkiisa labaad qeybtiisa koowaad farqadiisa saddex afar shan iyo sidoo kale cutubka saddexaad qeybtiisa labaad farqadiisa sagaaliyo toban koo iyo lobaatan xarafkiisa ba tja iyo sidoo kale cutubka shanaad qeybta koobaad farqada soddon iyo lixaad soddoniyo toddobaad xarafkiisa qa wuxuu soo saaray amarada qodobada